runtii waxaa la dareensan baryahan baan muddo dheer baan siyaasadda ku jiro 10 sano ahoo 10 sannadood way aad bay u dheereed oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan nafteyda ku qanciyey aan isla qaatay inaan imika iska yar nasto oo kasta mar iskayga laftoodiibay maadaama garacsi ballaadhan aan leeyahay imikana aanu anigu naftaydaba horumarinayo ku jiro horumarin xagga nafteyda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro anaan nafteyda ku qanciyey aniga laftaydu inaan siyaasad inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Marka taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray 10 sano aan ku jiray maraan xil hayay maraan xil hayn, qaar waan xidhay, qaar wax kalaan ku samaynay, qoloba dhinac bay kolay dal nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halka waxaan ka raali gelinaya wixii kolay siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafi siyaasa waxba ka tiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladayadi u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisa waxaan leeyahay maadaama beijka hore xidhay isagana waxaan leeyahay saabaxlaakum taasu ku jiraa. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba, wada shaqayn ballaaran baana runtii naga dhexaysa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wax badanna aan anigu la qaban doono insha allah haddii alla ka dhigo meyarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, iyana shaqo ballaaran baa kolay dee naga dhexayso degmahaana. Anigu maadaama aan siyaasaddii ka tegeyna iska oday meelahan fadhiyan baan ahaan doonaa haddii alla ka dhigo, oo meelihiisan sida Yuusuf Cali Nuur oo kale ayuun baan iska ahaan doonaa haddii alla ka dhigo. Marka iyagana waxaan rajaynayaa haddii alla ka dhigo wada shaqayntaa weyn iyo xidhiir fiican inuu naga dhexeeyo. Waanaan u mahadnaqayaa runtii ragga magaalada, anigoo xisbi mucaarada ahaa, ragga magaalada ka maayarka iyo bara saabka ahaa guddi dadaal badan oo waxqabad bay runtii sameeyeen. Mashruuca shalay la saxeexay ee 7 million aan haafka ahina waa guul reer saaxil oo dhan usoo hoyatay runtii, arrin weyn weeye. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan hambalya u leeyahay meeyarka Cabdishakuur oo marka la arko wixii uu qabtay iyo kartidiisii horay ayay sii tusaysa. Bari dhaweyd dadku annaga iyo dowladda hoose khilaaf baa naga yara dhexdhexeeyo, goormuu talow sheekhu hadlayaayo miyaanaad hadlaynayo bay odhan jireen. Laakiin dowladda hoose dadka bani aadanka ee carab iyo labadiisa daan baan isqoonsan waayeen bay Soomaalidu tiraahdaayo qoonsiga iyo taraanturaad iyo intuba way dhacaan iyo meheradayda wixii ka dhacaya anigoo shaksi intuba way dhacaan. Laakiin mar kasta waxaynu eegaynaa waxa qofka kaasoo gelaya iyo waxa kaa baxaya. Mar walba dheeftay hayaan iyo waxtarkay hayaan iyo horumarkii degmada u hayaan ayaa keenaysa hadday meel ka dhac iyo wax kale yeeshaan baynaynu u dulqaadano, iyaguna innaga inoo dulqaataan dee wixii meel ka dhacay naga yimaada. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, mashruucana waan ku hambalyeynayaa laga bilaabo maantana. Customer isku aad iyo aad buu mahadsan. Waxaan kelmadda u dhexdhigay xafladdii loo qabtay hoteelka, waxaan u yar dhexdhigay kelmadda, waxaan u yar dhexdhigay inaan idhaahdo customer isku inaanu ninaba naga tuhmin inaanu ganacsi u nahay. Runtii aan sheekadayadu iyo waxaan hawshayadu iyo dhammeen ay ganacsi tahay insha allah. Runtii maanta halkan dadada sharaftan aan ku samaynay hadal badan umaanaan samayn, waxaanu samaynay hoteelka oo qaybo cusubna aanu kusoo kordhinay dardargelinta hodheelka iyo shaqadiisi. Intaasaanu runtii u samaynay. Waxaan soo casuubnay dadkii customer iska noo ahaa ee hoteelka ku xidhnaa ayaan soo casuubnay. Marka arrinkaasaan ayay daaranta qada sharafka samaynay. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa customer iska iyaga ku xidhan Diamond Hotel
aan ku soo kordhinayna qaybta kale cuntadii kale ee Itoobiyaanka ah iyadana aan ku soo kordhinay waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hoteelkiisa ugu xulantiin waad ku soo dhaweynaynaa waxa kale oo mahadnaqayaa shaqaale weynaha iyagana ka shaqeeya Diamond Hotel iyo runtii sida fiican ay qadadan iyo hawlaha kale ay u qabtaan iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa